waxaan leeyahay ardayda kuwa maanta baagood helay oriyoran felicitation. Tariikh dheer bay ni haday baagu waa halkii laga geliyay u wareysay jaamacadaha aad ka bilaabaysiin haddii toole waa la gaadhi karaa qof kolkuu dadaal wax kastuu gaadhi karaa. Waxaan leeyahay ardayda inta hadhayna dadaala baaraangiinnana waxaad ogaatiin haddayna iyaku indi garab joogin hiil iyo hoobay nihayn inaad meel gaadheen waa inaa ixtiraam goone u yeelatiin waalidiintiinnana. Waxaana waa dadaal dowladdu ay gashay wax kastana maanta halkaaba laynigu keenay inaad reesunadiin hooyooyinkiin aabbayaashiin asxaabtiinnikoo dhex joogaad baagiinnii ku martiin.